kulanti wacan idilahaantiin baad daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada hargeysa qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya oo muddo toddobaad ah u joogay magaalada baydhabo xalinta rabshadihii ka dhashay doorashadii maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan halkaasi ka dhacay. Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliland ayaa waxay heshiis la saxiixatay Jaamacadda Badar, heshiiskaasi oo ku saabsanaa sidii wax loo bari lahaa maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha Soomaaliland. Soomaalida ugu badan ee ku nool waddanka Zambia ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Indola oo ah xarunta ganacsi ee waddankaasi. Soomaaliduna halkaasi waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Mas-uuliyiinka kala socotay shirkadaha ganacsiga Soomaaliya iyo Finland ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis, waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararka idinku hayno. Wararkaasi iyo kuwa kale faahfaahsan ku soo dhawaada. Kulanti wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo toddobaad ah u jooga magaalada Baydhabo xalinta rabshadihii ka dhashay doorashadii maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulan dib u heshiisiin ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Muxyiddin Xusni ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Kulankan oo ahaa mid lagu soo xirayay wajigii koowaad ee dib u heshiisiinta magaalada Baydhabo ay ka wadeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka qayb galay madaxa isugu jirta heer federaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdulla Sheekh Ibraahin Muudey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xilligan Koonfur Galbeed ay u baahan tahay inay hore u socoto oo dib u dhac aysan u baahnayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aan u fogaadinayaa madaxweynaha oo uu ku ballaaway tallaabadii hore ugu horreysay dib u heshiisiin. Waxaan kale aad iyo aad u bogaadinayaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo federaalka ku-xigeenkiisa oo iyo wasiiradii federaalkii iyo hadlabaanadii federaalkii odayaasha dhaqanku aad iyo aad arrintan ugu mashquulay muddadii la soo dhaafay toddobadii beri oo aan Baydhabo joogayna aan u kala harin kulligood habeen iyo maalin ay u soo jeedeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo shaqadii ugu wanaagsaneed la qaban lahaa oo qabateen. Waxaad ogaanaysaan ma idin kala uuman doono dowladda dhexe, waxaan isku garan waayenoon, isku fahmi waayenoon, ay naga yeeli waayaan waa idin imaanay. Waxaan rumaynaa ahaana dad isku xira inaad isku xirnaa nala baahay. Taas markaan xaggaas aadno, waxaa ku xiga arrinkan hadda maanta aan halkan waa lagu soo xiray laleeyahay. Waxaa ku xiga farsamo wax farsamadii annagaa ballanqaadin inaan ka shaqeyno haduu ilaahay annagaa ka shaqeynayno sida aad jeceshihiin inuu kusoo dhammaan doonto ilaa raadil mawla. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in si maamulkiisa uu noqdo mid bulshada ay u dhan tahay in uu la fariisanayo cid kasta oo wax tabanaysa, isagoona sheegay in dib u heshiisiinta bilowga ahayd meel fiican ay marayso. Wali kale sii sheegay wale aan ka shaqayn doonay oo ilaahay ka rabitaankii waa qowaali walaalintimataan wali ka shaqayn doonay horumarkii, sharaftii, wadajirkii, midnimadii ya ka shaqayn doonay insha allah. Wali ka shaqayn doonay taladii ii sheegtaan ya ka shaqayn doonay insha allahu. Ana wali ahaa qowsaare isin dowrateen hamiin iyo geenahan jeeda maslaxada reer Koonfur Galbeed
lankasta oo rag oo furka meela iyo yakurogaagaada walaalii isu daruufiya qabad amni shay walwalba yakurogaagaada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo toddobaad magaalada Baydhabo u joogay howlada booshiisineed ayaa dhankiisa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulkooda si dhibaatooyinka jira loogu gudbo. Waxaan baaq u diraynaa caalamka iyo cid walba oo la shaqeyn jirtay koonfur galbeed. Koonfur galbeed amnigeeda aad ugu wanaagsan yahay. Koonfur galbeed dib u heshiisiin ay bilowday. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay dib u heshiisiin. Wejigii koowaadba u jeedaan dib u heshiisiintan way sii socon doontaa laba iyo saddex iyo afar inta badan ay noqon doontaa. Waxaan aaminsannahay haddii wada shaqeyn loo baahnaa koonfur galbeed waxay u baahan tahay marcadeeda in lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan koonfur galbeed lala shaqeeyo. Maxamedin Xuseen, Universal TV, Baydhabo. Mas-uuliyiinka kala socotay shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliya iyo Finland ayaa waxay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiskaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Nuur. Shirkan oo soconaya muddo laba cisho ayaa u dhexeeya ganacsata ka socota shirkadaha waddanka Finland iyo kuwa matalaya qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkan waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen maalgashiga korontada, kalluunka iyo mashaariic kale, kuwaasi oo ganacsada Finland ay ka fulin doonaan Soomaaliya. Brit Nafasha oo ah madaxa madasha isbahaysiga ganacsada Finland ayaa warfidiyeenka u sheegtay inay ku faraxsan tahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya ganacsada labada dal. Waxa ayna hoosta ka xariiqday in ilaa iyo hadda ay labada dhinac ku heshiiyeen hirgelinta 16 mashruuc. This two-day summit between Finnish companies and Somalian companies has really been a success, as we see it. This is ending our pilot project with Somalia, where we encouraged Finnish businesses to join Somalian businesses and create projects together. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan hirgelinta warshadaha dalka ay tahay qiimaha korontada oo qaali ah, taasina loo baahan yahay in si degdeg wax looga qabto. Kambaniyada energy-ga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xanniman yahay energy, ayuu xanniman. Anigu wasiirka warshadahaan ahay, waxaan u baahanahay dalka inaan warshado sameeyo, warshado yar inaan sameeyo waan u baahanahay si dhalinyaradu shaqo uga helaan. Hadday shirkadaha had iyo jeer shirkadaha Soomaalida waxay na dhahaan annagoo 20 sano soo dagaalamayna, duruufacda kusoo shaqaynayna, miyaad noo keenaysaan hal mar kambani iska qaata fursadihii markii nabadii timid? Waxaanu nahnaa wallaahi wax wanaagsan baa soo qabateen, ma rabnona inaan saa yeelno. Laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga kadda kan waa laydii ogolya inaan maalgashiga furtaan, wixii idi ka dhiman ku dartaan energy-ga in la jabiyo wey si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dambe waxaynu uga qasbaysaa inaan waddan aanoo hal mar kabo nuclear aho energy na sii deedna wixii noo dhammeeya hal mar ay yidhaahdaan aad kollabsi gashaan ha halkaa hana geynina ha. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliland ayaa waxay heshiis la saxiixatay Jaamacadda Badar. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii wax loo bari lahaa maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha Soomaaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Caydarus Beershiya. Munaasabadani kooban oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliland ayaa waxay heshiis ku kala saxiixanayay mas-uuliyiinta Jaamacadda Badar iyo Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliland, kaasi oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka, taasoo isugu jirta waxbarasho dadban iyo mid toos ahba oo ay si toos ah u bixin doonto Jaamacadda Caalamiga ah ee Badar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliland way weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeya guuta Maxamed Cismaan Xurun iyo Liibaan Shariif oo ka socda hay-adda UNSOM ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskani. Qofka xurriyadda laga qaaday ee bilaadanka aynu xabsiga ku hayno waxa uu xaq inoogu leeyahay inuu cunto siino, in hoy la siiyo. Waxa kale uu xaq inoogu leeyahay
in wax barasho la siiyo oo wax la baro. Waxa jira ubad iyagoo yaryaro sharciga khilaafay, iyagoo dhalinyaro, waxa jira dad waaweyn, qof waxa jira diyaar u ah inuu jaamacad dhigto. Marka heshiiskan maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaa wax barashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbanaydba, in jaamacadda Badar aanu. Booska ku jiray xabsiga, xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiray in wax la baro. Yani waa international standard wey. Waxaad u tagteen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada, jaamacaddii baa u tagteen. Empowerment bas bas. Yani hoygii aqoontaa tagteen. Absolutely wax weeye wax lagu farxo arday wax badan yihiin ardaydii la soo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira dhaqan celinna waa u tahay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana anaguna aan qaybteeda ka qaadanno sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaana ay munaasabka ugu ahayd geestiisa Professor Mubarak Ibrahim Maar gudoomiyaha jaamacadda Badar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si xoog ah u tayeen doonaan aqoonta maxaabiista ilaa ay ka gaarsiinayaan heer jaamacadeed. Runtii maanta waa maalin aad u taariikhi ah sababtoo waxay tahay waxay go'aansatay wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubto oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan jumhuuriyadda Soomaaliland. Heshiiskan maanta aan wada galayna wuxuu ku saabsan yahay sidii jaamacadda Badar ay uga shaqayn lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Soomaaliland. Waxbarashadaas oo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto ilaa heer jaamacadeed gaari karta. Run ahaantii in barnaamijkan qarashka ku baxaya ma aha mid hay'ad ay dibadda ay bixisay, waa mid wasaaradda laftigeedu miisaaniyadeeda runtii ay ka kabto. Maga runtii waa soo dhaweynaynaa. Jiska labada dhinac ay wada muhaahay ay wada saaxadaana wixii maanta ka dambeeyo bilaamaya ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxaan go'aansanay hadana wasaaradda cadaaladdu inaan miisaanida jamhuuriyadda Soomaaliland 2019 inaan wax u gelino iyadoo wasaaraduna ay la qaadatay wasaaradda maaliyaddu inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay u soo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii waan rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aan ka khasaarin oo halka uga soo baxo marka waxa maanta noo farxada oo maanta Ilaahay nagu soo beegay waa anagana na garansiiyay gabagabadiina waxa halkaasi si rasmi ah ugu kala saxeexday heshiiskaasi gudoomiyaha jaamacadda Badar iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waa Idris Bershiya Televishanka Universal Hargeysa Soomaalida ugu badan ee ku nool waddanka Zambia ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Indola oo ah xarunta ganacsi ee waddankaasi. Soomaaliduna halkaasii waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Faahfaahinta warkani waxa ay noo hayaa wariyahayaga Ibrahim Cumar Baafo oo ku sugan waddanka Zambia. Magaalada Indola waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Zambia, waana magaalada warshadaha iyo ganacsiga guud ahaan dalka Zambia. Magaalada Indola waxa ay 320 km dhanka waqooyi ay ka xigtaa magaalada caasimadda ah ee Lusaka. Haddaba magaaladan iyo sida Soomaalidu ay uga ganacsadaan waxa iga waramaya wariye ka mid ah wariyaasha Soomaalida oo halkan degan oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdidaahir. Ibraahim, halka inaanu joogno waa xarunta Soomaalidu ay ka ganacsato oo loo yaqaano Urungu. Waa qayb u go'an waxay ka kooban tahay 52 xarumood oo ay ku kala ganacsadaan ganacsiga kala duwan sida maqaaxiyaha, dukaamada iyo spare partiga. Waxa soo gala u badan oo ka shaqeysta waa Soomaalida oo gooni u leh waxaana ka ganacsada oo ku soo tukaan doonta Zambiyaanka iyo Soomaalida, inkastoo ay u badan yihiin Soomaalida. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalida degan Zambia, magaalada Indola. Zambia waxaan imid 87 December. Taqriiban 32 sano aan joogaa. Alxamdulillaah, dadka degan oo hadda business kulan hay dukaankan cusub aan hadda ka furay. Dhanka kale, Ibraahim, waxaa jira ganacsiyo kale oo Soomaalidu ay ku tiirsan tahay sida gaadiidka oo u kala baxa wadamo badan oo Afrika ah, oo waxaad la socotaa waddanka kan inuu ku hareeraysan yahay ilaa 8 waddan ilaa 7 waddan oo ka mid ah Soomaalidu qaybtood way gaaraan, oo wadamada hadda ugu fog oo kale ay ka mid tahay waddanka South Africa oo kale, Botswana, Namibia iyo waddanka Zimbabwe. marka waddanka Zambia waddan aad iyo aad nabadgelyadiisuna u wanaagsan tahay. Waxyaabaha Afrikada iyo South Africa noo dhow oo aanu daris la nahay, aanu isu dhownahay, waxyaabaha ka dhacayo Soomaalida iyo lagu dhibaateeyo
waligeed wadanka iyaga waanu ku xirannahay waxaana ku hareeriyo ku cadaynaya halkan soomaali magaca la yiraahdo qof kasta oo soomaali ah safiir wey isma kala gufo isma kala qoloqolayna soomaaliya burburkii ka dhacay nama saamay بسم الله مقعد مصطفى عمر أحمد وحنا هاي ميد كاميدا أجاسمياش شركة دان كيلو ترانسبورت يوسانكو لوجيستيكس وكشف قيسا فلقيدي هي ودن كان سامبيا وحنا كشف قينا ودم مدن جوبل كا سيدا سامبيا كونغو زيمبابوي سود أفريكا يا بوتسوانا قادي وحنا كشف قينا أنت بدن ترانسبورت ويه بدي عليها إن سفرنا ودم مدن جوبل كا أردن badeecadaha soo kala ah sulfuric acid iyo petroleum product iyo dry cargo marka inta badan waxa ka shaqeynaa wadamada gobolka oo aan idin sheegay shantaas wadan baan ka howlgalaa gawaaridayada tiradoodu waa 120 gaari inkastoo aan ka soo fognahay dalkii Soomaaliya laakiin siyaabo badan baa dalkii ugu xiranahay oo waanu ka qorqabnaa no motion waxaan ugu qoray berigii dhaweeyay laga keenay baarlamaanka ay ka keenan motionka dawladda federaalka saas laajilgeeda ugu qoray marka alxamdulillaah waa laga gudday hadda sida daraadeed ma nihin dad dalkii aan ka warqabin waxaanu nahay dad dadka u warqaba u dhundalo xaaladiisa kana qayb qaata baahiyaha dalka jira sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanay abaarihii dalka soo maray waxaanu ka qayb qaadanaa horumarka dalka ka jira magaalada Indoola waxa ay 200 kilometir u jirtaa wadanka jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo oo Soomaalidu inta badan ay ganacsigoodu aad ugu tiigsan yahay Ibrahim Umar Baafe wararka Universal magaalada Indola dalka Zambia Wasiirka diinta iyo waqafta ee wadanka jamhuuriyadda Djibouti Muumin Xasan Barre ayaa waxa uu qaabilay danjiraha dalka Turkiga u jooga dalka Djibouti sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Umar kulanka wasiir muumin xasan barre wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qafta jamhuuriyadda jabuuti iyo danjiraha turkiga u fadhiya jabuuti saliim leven sahinkaya ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha islaamka jamhuuriyadda jabuuti waxaana kulankaasi goobjoog ka hadlay taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka shucayb ajal wasiir muumin xasan barre ayaa rajeeyay soo dhoweyn wanaagsan diblomaatka turkiga waxaana uu ku soo dhoweeyay inuu ku guuleysto hawlaha diblomaasiyadda ee dalkiisa uga haya jamhuuriyadda jabuuti geestiisa safiirka wadanka turkiga u fadhiya jabuuti ayaa uga mahadceliyay wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka ee qabta jamhuuriyadda jabuuti muumin xasan barre soo dhoweynta uu sameeyay maanta markii uu soo gaaray xarunta wasaaradda arrimaha islaamka ee jamhuuriyadda jabuuti waxaa kaloo safiirku uu sheegay inuu u riyaaqsan yahay isdhaafsiga ciraaqaadka laba geesoodka ka dhacaya jabuuti iyo turkiga iyo sii xoojinta xiriirka ka dhacaya labada dal wasiir muumin xasan barre ayaa hoos ka xariiqay geestiisa ciraaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya jabuuti iyo turkiga waxaa kaloo ay ka hadlay qaybaha kala duwan ee horumarinta ciraaqaadka labada dhinac gaar ahaan hor u socodka mashaariicda ku aadan turkiga ka wada jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan dhismaha masjidka cabdulxamiid laba oo isagu ah mid dhismihiisu waafaqsan yahay qaabka cusmaaniyiinta waxaana laga dhisayaa qaybta loo yaqaan saliid uweesta ku taala caasimadda jabuuti masjidkaasi cusub oo la filayo in mustaqbalka dhow iridaha loo furo geesta arrimaha dhaqanka wasiir muumin xasan barre ayaa hoosta ka xariiqay mashruuca ku aadan dhismaha madxafka qaranka jamhuuriyadda jabuuti waxaanu ka dalbay turkiga inuu ka qayb qaato kaalmada hirgelinta madxafkaasi laga hirgelinayo jamhuuriyadda jabuuti haddii noqoto kaalmo dhinaca farsamada ee hirgelinta madxafkaasi danjiraha turkiga ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya jabuuti iyo turkiga in turkigu ka qayb qaato qaybaha kala duwan ee ku aadan iskaashi ka dhexeeya labada dal boqoshana hawleed ayaa ahayd mid ku soo beegantay xilli aad u muhiimsan xiriirka labada dal u yahay mid aad u sareeya Xuseen Cumar TV ga Universal Djibouti Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayri ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirada midowga Yurub u jooga dalka Soomaaliya Sakariye Maxamuud ayaa warkani waxa uu ka soo diray Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayri ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirada dalka midowga Yurub ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Khayri ayaa danjiraasha kala hadlay caqabadaha dalka ka jira muhiimadda dawladda ee doonaysa in lagu guuleysto sanadka 2019 iyo dib u habaynta dhaqaalaha iyo ciidanka kulankan Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayri uu la yeeshay safiirada ayaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo taageerada midowga Yurub ee ka geysanayaan dadaalada nabadda iyo horumarka Soomaaliya Zakariye Maxamuud Timacade Universal TV Muqdisho
شیر ایشان گله کابینت که دیگر که سومالی دیتوبیا ایا و حلقی لگه قاضی مسئولین کترسن حکومت دیگر که سومالی دیتوبیا مسئولین تحلق لگه قاضی و حاکم ده وزیر کی حریر که ارمه دولت ده گولد او علی و حالا لشگریا این حلق قاضی استنی ایل حریدو خلاف صایف بحیا و دحیا مدحونه دیگر که سومالی دیتوبیا مستفع اکثر ای وزیر که ماليادة فدرالك إيطوبيا أحمد شداء وزيرك دينتيا وقافتا يودنك جمهوريادة جبوتي أي وحا وقابلي وفتي كسعدي هايادة يونسكا سيدو وركاني نوغسو دريوري هايغا حسين عمر غار كميدا حلبانا دا أقل كسراء دولادة فدرالك سوماليا أي وحا يعنباريين بربرينتا أي عدمدة دولادة كين يكو هايان حرومها شركة دا إسكارسينتا هرمو تلكوم ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo sidoo warkani noogu haya wariyahayaga Sekariye Maxamuud Cali shirkan jaraa'id way Muqdisho ku qabteen senator Ahmed Nadir oo ah gudoomiyaha gudiga arimaha bulshada golaha aqalka sare iyo senator Ahmed Abdullalif Maxamed oo kamid ah golaha aqalka sare waxa si gaar ah loogu soo doortaa deegaanada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa si kulul uga hadlay xaaladda burburinta ee ciidamada dawladda Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadda Hormuud ee ku leedahay deegaanada Gedo iyo Jubbooyinka. Senatarradan ayaa si cad u sheegay inaana loo dulqaadan doonin dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay qaadato mas'uuliyadda maaliyadeed iyo mid nafeed oo ay ciidamadeeda ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan isleenahay marka dowladda Kenya waxay caado ka dhigatay inay dhibaato ugu geysato shacabka Soomaaliyeed hantidooda. Hantida shacabka Soomaaliyeed anagu raali ka noqon mayno in dhibaato loo gaarsiiyo oo dalkan aan dariska nahay ee Kenyana ay dhibaato gaarsiiyaan. Runtii arrintaas aad iyo aad baan maaragtay, maxaan ku raa u cambaareynaynaa. Anigoo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, runtii arrintaasina si gaar ah ii taabanaysa. Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed maanta shirkadda Hormuud waa shirkadda keliya ee isticmaalka EFC balaaska ay ugu badan tahay inay isticmaalaan. Anaga hadda atinooyinkaas ama birahaas meesha ka qotoma anaga lacag noo ah. Maxaa yeelay tuuladaani ama degmadaani ama magaaladaasi dhammaan waxyaalaha la isticmaalayo lacagta netka ah waxaa anaga noo ah lacagaha EFC-ga ee shirkadda Hormuud ee la isticmaalayo. Saas darteed dowladda Kenya waxaan isleenahay waxay ku xadgudubtay darisnimadii waxay ku xadgudubtayna jaarkii in ciidamo oo intay xuduudka ka soo talaabaan atinooyinka dhibaato ugu geysanaya shirkadda Hormuud haddii anagu ma qaadanayno arrinkaas. Waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa shacabka meeshaas degan ee loo geystay deegaanadoodii qayb noloshoodii isgaarsiinta hadda waa qayb nolosha ka mid ah. Qayb noloshoodii ka mid ah laga burburiyo oo hawadu ay ka maqan yihiin waxyaabihii kale oo la xiriira oo shirkaddu adeeg oho ay fulinaysayna saas oo kale iyadana ay meesha uga baxday dhibaatada soo gaartay dadkaas deegaanadan Jubbaland qaybta xuduudda Kenya xiga ku dhacday. Waan ka tacsiyeynaynaa, aad baan uga xunnahay walaalaheena dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inaysan soo noqon marka hore, inaysan mar dambe soo noqonin dadkaas masaakiinta oho shacabka oho tuulo joog oho meelaha jooga inaan la beegsanin. Hadalkan ka soo yeeray senatarra ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ku soo beegmay iyada oo dowladda Soomaaliya ee war qoraal ka soo saartay arrintaasi, waxaana dowladda Kenya ee dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay jawaab cad ka bixiso arrimahaasi. Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho. Tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxa inoo haya wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur. Waa kama dambaysta tartankii lagu maamuusayay Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad.
waxa tartankan kubadda cagta soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir ee dawladda Soomaaliya. Waxaa loo qabtay 4 naadi oo heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya kuwaas oo kala ahaa Muqdisho, Elman, Hagen iyo Jenyo. Laba naadi ayaa kama dambeysta koobka isla soo istaagtay galabta ayayna ku kala baxeen garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxdii hoostageysay maamulka gobolka Banaadir ayaa laga hantay koobka. Laba gool iyo gool ayaa looga awood ronaaday. Markii hore waxa gool la hormartay naadiga kubadda cagta ee Muqdisho. Saatay kooxda booliska Soomaaliyeed ayaa laba gool israacsatay. Ciyaartuna waqtigii loogu talagalay waxay ku dhamaatay 2-1 oo ay guusha ku qaadatay kooxda Hagen. Goobta waxaa lagu bixiyay koob iyo bilado. Wada sinaayeen dhinacyada biladaha. Saatay Hagen waxay ku darsatay koobkii lagu maamusay Allah u naxariistay wariye Awil Daahir Salaad. Markii la soo xiray tartanka waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab waxana uu yiri: maanta labtigeena marna aan ku soo xasuusanayna marna aan ugu duceynayna walaalkeen Cawil Daahir Salaad oo aan ku maamuusaynay kuna xasuusanaynay culayskii iyo dhibkii ummadda dhan soo wada maray kan aan tiirayna u ahayd micnaha geeridiisii inaan micnaha annagana aan koobkan u yahay mid tiirayna ah kuna soo xasuusanayno waxaa waajib ku yahay inaan dhaano Allah u naxariisto Ilaahay u dambi dhaafo waxaana leenahay bulshada isboortiga iyo bulshada saxaafaddu ma iloobin waxa xusuusanay waan xusuusan doonaa ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Engineer Riiso oo isna goobta hadalkooban ka jeediya ayaa tilmaamay walow waqtigii sharamaaday haddana weli waxaan ku xusuusanaynaa Cawil inuu ahaa shakhsi qiimo iyo qayb ku leh bulshada dhexdeeda shakhsi aan runtii marnaba naga go'eynin waxa wanaagiisa iyo sida bulshada u daneynay inay horumar u gaarto shakhsiyada noocan oo kale ah waa shakhsiyada nooga baahan inaan mar walba xusuusano u duceyno sida Cabdiqani u sheegay isla markaana aan dambi dhaaf Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo annagana waxay noo tahay xusuus qof walba maalin buu dhimanaya sidoo kale waxaan rabaa inaan maadaa ciyaartoydii saddexdan maalmoodba waqtigooda u horay oo ciyaaro xiiso leh soo bandhigay maanta u dambeysayna finalkii Muqdisho City iyo Hagen ee halkan ciyaar qurux badan ku soo bandhigeen haddana aan u joogno inaan gudoonsiino koobkii Maxamed Shuriya Noor Universal TV Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dawladda Masar u fadhiya dalka Soomaaliya sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Engineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Jiriiso ayaa maanta xarunta dawladda hoose ee gobolkani Banaadir waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dhawaantan dawladda Masar u soo magacaawday gudaha dalka Soomaaliya Maxamed Ibrahim gudoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka wada dhexeeya Soomaaliya iyo Masar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Engineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Jiriiso ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho ku soo dhoweynayaan safiirka cusub ee dalka Masar aad ugu faraxsanahay in maanta safiirka cusub dalka Masar Maxamed Ibrahim Nasser uu soo booqday xarunta dawladda hoose ee Muqdisho safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqaha aqoonsiga kala gudoomay maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahadcelinayno dawladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhda fog aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar weliba dadkeenii waagi wax bartay aan xusuusano macalimiintii iyo barofsooradii masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen maantana waxaa farxada in iskuulka 15 May ay macalimiin masaari ah nala joogaan oo ayagana uga mahadcelinay taasna aan rajaynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib u soo hagaajinno waxaan kaloo ku wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo labada caasimadood
safiirka cusub ee dawladda Masar Maxamed Ibrahim ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta la kulmo duqa caasimadda magaalada Muqdisho isagoo sheegay in Masar iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyay uu yahay mid walaaltinimo oo weligii soo taagnaa. Since we are young, we all know about Somalia and the strong relations. Of course, this historic relations has been going on since then until now. Egypt has always been with the Somali people after the independence and all the way until now. We were always focusing on enhancing the capacities of the Somalis and enhancing our brotherly relations. Mohamed Abdinasser Ayanle, Universal TV, Muqdisho. مناسبة لغو الدهفورة يهي فيلم كافية كلا ديري واي كا قيب غلين فنانين كلا دوان او عان اه ايا وحا لغو قبطي مغالا دا لندن فافاهن تاوركاني وحاينو هاي ساوري هايقا آمين دوفايس وحا عاول لغو قبطي حفلت آد او بلادن الخيمة ريسترانت وكويا لبريغا مغالا دا لندن حفلت داسي او لغو الدهفورة يهي فيلم كافية كلا ديري يهدو او اي سوغو يمادين فنانين آدو فرابدن او فيلم كاسي يهو قيب آدو وين كاقاتي يهدو او قار كلان اي اوغن بقية ودك الدبت ديسي اي كمي ديهين نستيحة اندو امارة علي شوبر ايو ولبا فرحية فيسكا لكن عاوة آني كم مغنين فنانين تا انتو دي بدنين عاوة نقول سوغيهي وحانا كلاو ايوغن كقيب قلي وعاوة نلتشوغا وحاوية بحد الصحافة وفويس اف امريكا ايو ولبا بي بي سي ده حفلة داسي او آدي آدي لوغستو شقيهي لوغونا دافوري بوريغرام كاسي waxa aan jecelahay bal in aan su'aalo ka waydiyo waa soo diyaariya isku soo dibrida laf dhabarta filimka kaaf iyo kala dheeri oo isagu halkan garabkayga taagan Abuukar Mahdi oo u mahadcelinaya dhamaan fanaaniinta ka qayb qaadatay aniga oo jecel markaasi in aan hal aray waydiyo waqtiga uu filmku uu noo bilaaban doono ayuu ino sheegi doonaa Abuukar Mahdi aad baad u mahadsantahay aanan dhufays ugu horeyntii waxaan u mahadcelinaya Universal TV oo isaga laantiisa adun weynana laga daawan lahayn iyo waxaan kala umahad celinaya fanaaniinta ka soo qayb gashay ee u dhabar adeegtay filimkan kaafi kala dheeri mutalaadiisa sidoo kale waxaan umahadnaqayaa restaurant Al Khayma oo aad inoogu soo dhaweeyay inaan barnaamijkan ku sameysano. Thank you very much for all the celebrities here. اهلا وسهلا بكم في مطعم الخيمة. أمين دوفيس waxaan kala aad ugu mahadnaqayaa oo barnaamijkan aad ila diyaariyay Hashim iyo Ruqiyo Dhoofiyo, Amirat Qatra, Rahima Mahdi, محمد شريف فادمينا جميلة مهدي أحمد وينة أسبرو أهد بإلى الشقيين سو برنامج كان ودعي لها وحاك الصوقيب قالي أو آن كم مقنين باهدا صحافة داوي كمي ديهين فويس أف أمريكا وحان شعالي بلينا نقول يلو ريدوان ويسوك الصعداء فويس أف أمريكا إن ويسونا لغي أريكي داب دوما سنتهاي مركورة وحانو مهد علينا يا أبو كرم هذي إيو أخيارتك هلا كلا شقيين إسا فيلم كان مسلسل كان نقد دونا وان فيلم ين وحوين أطر دونا بلشد الصومالية ده دعوانا إسا إن أتكشى قيسان سيدي ماركتي ويسوكو كيني لها بلشد ان دباتوين كان دحمريان صالحان مركا لغاها اللي يوكلا فيلمان تا نوعان وكلا حتى وحد قيب كقادن كرتان قربها وقتهين ان قويساسك بربر حوقنا كجرا دكتور ديخ سودو وحان رنتي أدوغو مهد علنا هيا جهدي قبضان إدادالك بدون يقلنا يعني dabaan akhyaartii iyo fanaaniinta halkaan la joogto aan runtii aad uga helno telefishinadan aan aad uga fiirsano waqtiga uu filmku uu noo bilaaban doono inaan weydiiyo fanaaniinta bisha Maars maan bilowna filmka oo shan isho isku xiga miyaan ka dhignaa mise February bishan aan ku dhac soo socota aan bilaawnaayo jimca ka jimcaan ka dhignaa yaru yeera marka talo maya waxaan rabaa kaliya in aan aad tiriso on inta ogol inta aan goleen waa hagaag food kaynu qaadayna markaas imisa ogol ويقول لك يا جماعة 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 ي
أدي أدبهم بعد سنتين فوت كيف نقضي أبو كرو إن ويجي مالين تجمعها وصاق الله. هذا مقفر عشان هو جانس. لكن بشيء وبلابني. فبروري شنيت من كذا. واحد قال فبروري شنيت من كذا أيوم بيسوقين دا وضيع شو ملك است أو أي شغل ما هاد أد وين واحد إسكال فناني تهلك عاوي سوتيني أيوة اللي بقى أبو كرم هذي أو أه لا في دبرتا يونيفرسال تي في ما هاد أد وبلادنا أيام علنا ما دحدينا إنجنير أحمد أبو بكر أيوة اللي بقى حمدوني أبو بكر. هلا كم واحد كو جوينينا كاجي لو تلاقي فيلم كي كاف يكل ديري وكاف Amnodu Face Universal TV Al Khaima Restaurant bariga magaalada London Jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Omaha ee dalka Mareykanka ayaa waxay u dabaal degeen sanad guuradii 10aad ee ka soo wareetay aasaaskii Somali Community sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga deeq darajo munaasabad lagu dabaal degayay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska Somali Community Service ee magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo u dabaal degay sanad guuradoodii 10aad waxa sidoo kale munaasabadani lagu soo bandhigay heeso wadani ah iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka waxana horkacayay fanaanka dalmar yare oo ah fanaan si weyn loogu jecel yahay qaarada Ameerika waxaan la madawran karee dawaqa maglo kacay mar qura diidiyo kacay oo xidii lo kacay damir ku intaar diban lukee nadiifacane wadaliya lo kacay xafladani oo lagu magacdaray sanad guuradii 10aad ee Somali Community Service INC oo ino soo abaabulay ama no soo qabanqaabiyay gudoomiyaha Somali Community Service INC Hassan Umar waxa caawa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo toban guuradii ka soo wareegtay ee Somali Community aasaaskeedii waqti badan iyo juhdi badan baa la soo galiyay magaaladan oo maaha ee muddo badan baan degenay 10 sano ayaa ka soo wareegtay xilligii community-gan la aasaasay sababtuna waxay tahay community-gu sidoo u shaqeeya waxay tahay wada jirka qof kaliyana wax ma qaban karo hadii aan dhamaanteen aan laga qayb qaadan marka waxaan leeyahay xasan nima yahow aan la shaqeyno oo aan taageerno oo iskarab taagno ummad aan leader lahayn ama aan lahayn community ummad aan community lahayn wax maaha kulli maanta waa ballaarin la ballaarinayo Somali community la doonayo intii hore inay ka weynaato oo maaragtay aan si wax qabadkeedu uu intii hore uga bato gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Somali Community of Omaha Nebraska mudane Hassan Usmaan Umar waxqabadka intii aanu kulliiba community aan hayay waxaa kamida tababaro iyo seminaaro seminaaradi aan qabano la xusi karo waxaa kamida seminar cervix cancer ka oo haweenka loo qabtay oo ay ka qayb galeen gabdho fara badan waxaa kamida seminar aan ku sameeynay cudurkan maxaa la yiraahdaa dabaysha oo kale iyo jadeecada oo iyadana sidoo kale xarunta ka dhacday dad fara badan ayaa ka faa'iideystay aqoontaas waxaan kaloo sameeynay CPR training dhowr habla fara badan ayaa loo qabtay CPR training ilaa gaaraya 68 qofood haddana kuwa kale ayaa dafcadii labaad ayaan ku guda jirnaa inaan tababarkaas u qabanno insha Allah waxayna qabsoomi doontaa wiiga soo socda waxaana noo sheegayo Abdulluu update kana siin doona insha Allah waxaan galo sameeyney gurmadkii aanu sameeyney soobe oo xarunta lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen dhamaan dadka oo ma hadagan ayna isku dareen lacag aad u fara badan oo aanu qayb qaadanay masiibadaas ka dhacay Soomaaliya Maxamed Muusa Nuur
deeq darajo university fi magaalada umaha ee gobolka nabraska jaaliyada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada istaagar ee wadanka jarmalka ayaa waxa ay doorteen gudoomiye cusub faahfaahinta warkani waxa ay noo hayaa wariyahayaga ayaan lamdakar munaasabadan oo heed miseer sara loo soo gaasimay oo lagu dooranayay gudoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyada soomaalida ee istuudgar ee dalka jarmalka waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin marti sharaf odayaal waxgarad dhallinyaro waxaana doorashadaasi ku tartamayay laba musharax guuleed daahir cabsiiye xasan cusmaan carab waxaana munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyihii hore ee jaaliyada gurmad soomaalisha union maxamed cabdiwaaxid owliyo oo ku dheeraaday muhiimadda ee jaaliyadani u leedahay dadka ku dhaqan magaalada istuudgar ee dalka jarmalka sideen wadajiri karnaa sideen wax wada qabsan karnaa sideen hal hadaf u yeelan karnaa sideen uga wada tashan karnaa masiirka ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna dambe inaga mashrikeenna sideen isu caawin karnaa sideen mid u noqon karnaa marka su-aalahaas marka inu isweydiino oon jawaabahooda raadino oon jawaabtoodaan helno waxaanu helaynaa xalka iyo waxaan doonayno waxaan idinku rada darmayaa oon idinku dhiirigelinaya walaalayaal inaad u midowdaan wax la yidhaahdo soomaalinimo wax ka hooseeya qofna inuusan ka shaqaynin qofna inuusan sumcaddiisa isaga ciyaarin maanta haddii aad ku jiri jirtay wax ka hooseeya soomaalinimo maanta aad taagan tahay ka laabo walaal waxa kale oo isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha doorashada ee jaaliyadda gurmad soomaalisha union maxamed xuseen casood waxa uu warbaahinta u sharaxay qaabkii ay u dhacday doorashada iyo cidda ku guulaysatay dhammaantii waa mahadsantiis aad uga soo qayb gasheen doorashada gudoomiyaha ururka jaaliyadda soomaalis gurmad union waxaa xaggan ka codaysay 14 cod ayaa codaysay waxaana khasaartay 3 cod waxaana kaalinta koowaad soo galay xasan oo helay 20 dhibcood waxaana kaalinta labaad galay guuleed daahir cabsiiye oo helay 17 dhibcood ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay hadal kooban oo ku taxalliqa kasoo jeediyey halkaasi gudoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda gurmad soomaalisha union ee magaalada istuudgar ee dalka jarmalka xasan cusmaan carab ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddigii doorashada iswaagaasimay sidoo kale waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay doorashadaasi dhammaantii waan dib mahadcelinayaa kuwanii coday iyo kuwanii codaynba dhammaantii waad mahadsantihiin waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa musharaxii ugula tartama halka guuleed daahir oo asagu nahay nin saaxibkee laakiin waxaa lugaha igu dhegay waxaan rabaa inaan waxyaana ka yidhaahdo wixii noo qabsoomay intii aan maaragtahay hawsha ku jirnay lixdii bilo la soo dhaafay awalan horto meel hoosaan ka soo bilaabay haddii qofku wax bilaabo laba maado u dhexlayaa inay wixii socdaan iyo inay socowaan falilahi alxamdulillah hadda way socotay waxaan u malaynayaa jaaliyadda gurmad way socotay intaanu nin oo dhallinyaraa oo maskaxdoodu fresh tahay jaaliyadda gurmad saddex maaday leedahay maskax odayaaleed bay leedahay firfircooni dhallinyaray leedahay jeeb dumarna way haysataa marka waxaan u malaynaysaa waxbay leeyisaa isku soo wada duub oo mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka hadlay ayaa hadalladoodu u badnaa dardaaran iyo duco waa ayaan la mudakar t v-ga caalamiga universal magaalada istuudgar ee dalka jarmalka xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan ay ka gaabisay shaqadii ay qaban lahaayeen xafiisyada ay somalilan ku leedahay dibadda sida uu warkani noogu hayo wariyahayaga caydarus beershiya marwo faadumo siciid la taliyaha arrimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo magaalada hargeysa kula hadlaysay qaybo ka mida warbaahinta ayaa waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedisay mas-uuliyiintii xilalka u kala dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda somalilan kuwaas oo ay sheegtay inay dayaceen shaqadooda oo ay ka qaybgeli waayeen shirar caalamiya oo lagu casuumay somalilan oo iyadu ay ka qayb gashay sidoo kalena waxay sheegtay inaanay shaqaynin safaarado kala duwan oo ay somalilan ku lahayd dalal kala duwan oo caalamka waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay xafiisyo ama safaarado wadamada caalamka inoogu yaalaan kuwaas waxay markaa matalaan oo ay maxay ahayd astaan u tahay qarankeena somalilan waxaa nasiib darro inoo ah inaynu maxay ahaydin safaaradaheennii dibadaha inay ina soo xirantay
لصاحري إن إنه حرمان أقلك أسرنيهن لكن واحد أسر مسا خرج لعام واحد مشاكل كاكين يعني واحد ويان وسارة أريمه الدبده أو محاهين مسؤولية كواد لحد إن أنا شقدي دي يعني كصبحين waxaa aynu aad ugu sii xaqlinaynaa DP World waxa hayd oo masuuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ino sheegay in masuuliyiinta kalena ino soo sheegeen in passport Somaliland ay maalin dhow ay furmi doonto oo aynu dabeytana aynu ku gali doono passport Somaliland UAE da taas way soo xirantay oo waxay ku soo xirantay shaqaalaha DP World ee la kaxeynayay baa lagu soo xiray inay passportki Soomaaliya garow ka soo qaataan waxaa jirta in aan bishin la qabtay in shir weyn oo beeraha agriculture-ka lagu qabtay Jarmal oo lagu qabtay maxaa ahayd Berlin waxaa loo qabtay East African countries waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha fundski halka loogu tala galay ay Soomaaliland inay halkeedii ay doonato oo si toosan iyada lagu soo casuumay een meeting mootigin wasiirkeena sanadkan imaka inaga tagay November 27 kadi shirkado caalami ah bay ino sameeyeen oo ay u sameeyeen Somaliland EU Parliament 27 November baa loogu tala galay in shirka loo qabto waxa la loo qabanayay Somaliland nasiib darro bisha 23 kadi waliba waxa la siiyay laba cisho oo kaliya oo maxaa haydeen aan oo la yidhi gudaheed baa lagu yiri iyadoo ay ka harsan tahay maxaa haydeen ma imanayno waa nasiib darro de waxa maanta anagu aanu la yaabanahay oo nu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ma qaranka Soomaaliland baa u shaqeynaysa maqamisa qaran dumis weeyaano maxaa haydeen qarannimadeena weeqaysa wasaaradda arrimaha dibadda anaka oo ah oo maxaa hay gudigii arrimaha dibadda ee wadaniya baan u tageynaa waxaan ugu tagaynaa inaan la xisaabtano waayid rus bershiya telefishanka universal hargeysa qaar ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka al-rahma oo ku yaala degmada Bondheere sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga maxamed cali weheliye culimada diinka Soomaaliyeed ayaa muslimiinta Soomaalida dalka iyo dibadda jooga ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhameystirka dhismaha Masjidul Rahma ee ku yaala degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho Masjidul Rahma ayaa waxa ka bilaawday howlad dib loogu dhisayo waxana dhismihiisu u yahay laba dabaq iyadoona hadda oo dhismaha masjidku u marayo heer gaba ku dhaw Sheikh Maxamuud oo Cabdullaah Cariif oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa Soomaalida dibadda iyo gudaha ku nool ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhameystirka dhismaha Masjidul Rahma ee ku yaala degmada Warta Nabada. Waxay tahay inaan mar labaad idin ogeysiino in masjidki baahidiisa ay taagan tahay wax badan ba rag badan oo muslimiina ay ku soo dadaaleen han noqdaano dadka ku nool magaalada tan Muqdisho iyo ha noqdaano dadka gobolada jooga iyo dadka Soomaalida qurba joogta waxa uu rabaa masjidka dhameystir ayuu rabaa waxa u dhimana wax badan maahan masjidki waa uu taagan yahay oo shaqadiisi waa istaagtay dhaqaale xumo awgeeda dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa khayrul umuri khawaatimuha amurta waxa ugu khayr badan meesha khaatumada qofkii horey masjidkan wax ugu bixiyeen hadda inuu ku sii bixiyo ilaa waxa weey Nabii Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay muuminku khayr kama dhergo ilaa jannada Ilaahay uu ka tago mar walba waxaad u baahan tahay inaad khayr siyaasato gurigan Ilaahay oo la dhisaayo oo lagu dadaalay rag baa maalin walba taagan oo maaratay shaqadiisa haya oo xoolahooda iyo maaratay aqligooda iyo xoogooda ku bixinaaya waxaan rabnaa markaan in masjidki la dhameystiro qarashka hadda masjidka u baahan yahay injineerkiiba hadda nala joogo warbixin keenin doona waa qarash hadda maaratay qiyaasta lagu sheegay $100,000 lagu sheegay macallin bashir macallin xuseen iyo muxdiin fadcade oo ka mid ah gudiga masjidul rahma ayaa dhankooda ugu baaqay muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi waxaan u sheegaynaa marka dadka in aysan jirinin waxyaabihii masjidka dhamaan lahaa lagu dhameystiri lahaa ama ha ahaadaan maana doobaro
أما هذا أنا شيخ وكذا وأشياء البابدي يمتونيل كي رنجيال كي وعيد أما هذه اللي قياسنا وحاشة قياس كشيخ جنير كأو شغل كواي قانتا وحنا كل شيء لعقته وشيخ وشو بقول ككوري يأكتي دوحة مركو حان لذن كعود سنينا وح مساجد كهذا كلمة أفر بالأيام سودني أنت هذا كلمة واسك وح قابا وحان نهر سوا وح لباب بلاد عملة قرشات كلمة وح لقوقي مي إنجنير كون لقوقي مي وح لقوقي سبقول كون وح كأجدو مركو حان لذن كعود سنينا إن أتكقي بقالتان غيرك محمد علي وهيلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشو شعبك كردقان مقالة باردي رأي وحيكو كلا أردت دويهين إماشيها ومدحوين كحيقين كتوب بلان تغيو مقالة باردي رأي سيدو وركان ينوغسو دريوريها يقا مسعود عبد الله آذن مدحوين كحيقين كدولة قبريت كتوب بلان محمو سيد آذن أي بريهان كسوغنا مقالة قربها رأي أو حارون تقبل كقدو تاس أو كلما كل قادن أي سياسيين تا وحقرات كأي سراكيش عيدا مدى قلب كسيدة أي دولة قبريت كتوب بلان يكو دولة فدرال كي سوماليا يكو أمسوم سفر كقربها رأي كدب أي وحال لغو وذي إنسيدو كرؤو قارا مقالة بار ديري أي قبل كقدو وحانا سفر كي أو كتغي لها كهر إماضي قار كميدة برشادة كلقان مقالة بار ديري iyasiido kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan Jubaland kuwaas oo sheegay in aysan ku qanacsanayn maamulkooda Salaadiin Uqaal iyo wax kale ka mid ah dadka dega degmada Baardheere ayaa maanta kulan yeeshay waxayna ku taageereen madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland waxayna sheegeen Baardheere in ay ka mid tahay Jubaland madaxda Jubaland aan laga hor istaagi karin Salaadiinta ayaa bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada gobolka wixii dhaliil ah oo maamulka loo hayana lagu la xisaabtamo isla markaana aan dhanka kale loo bedelin oo xasarad iyo siyaasada aan lagu kicin maamulka ayagoo sheegay in muhiim ay tahay in la isla xisaabtamo waxa marka qalada ah oo aan meesha ku jirin dadka deegaanka reer Baardheere waa dad la yaqaan nabada jacayl soo dhaweynta ku wanaagsan ayadoo marka qariiradii Jubaland ku taalo oo Jubaland wax ka dhistay in la yiraahdo madaxdi Jubaland Baardheere ma iman karto ayadana waxa weeyaan taas mid meesha ku jirta ma aha waxaan rumaynaa inaan u cadeyno madaxda Jubaland iyo madaxda kale ee Soomaaliya oo federaalka ahba Jubaland inay Baardheere inay tahay meel la iman karo cid timaadana lagu soo dhaweynayo ayna soo dhaweynayaan dadka degan ay ku soo dhaweynayaan taas inaan cadeynaan rabnaa waxaan rumnaa hadalkii xildhibaanada in uu ahaa mid ayaga u gaara hadda baa waxaa gobolka Gedo ku sugan madaxweyne ku xigeenka koowaad Jubaland Maxamuud Siid waxaan rumnaa inaan u cadeyno in lagu soo dhaweynayo Baardheere ay magaaladiisi tahay Jubaland tahay uu iman karo uu soo dhaweynayo waxaan rumnaa marka inaan fariinno u dirno in reer Baardheere ay su'aalo badan qabaan wax badan oo su'aalaha inay qabaan waxyaabaha su'aalaha ay qabaan waxaan rajaynaynaa madaxweynaha ku xigeenka iyo waftiga ka socda Jubaland inay ka qancin doonaan dadka Baardheere jooga in Baardheere ay tahay degmo ka tirsan 16 degmo ee ka kooban tahay maamul goboleedka Jubaland haddii shaqooyin baa ka jira arrimaha ka jiro aan doonayno in madaxda Jubaland ay tagto arrimaha soo leeyahay dhex gasho xal nabadeed ay ka gaarto ayadoo xitaa laga baqayo ayaan dhahay xitaa in mar uu meenaha dagaal ka dhaco ilaahayba maal hadar way degan tahay balse waxaa la rabaa in Jubaland ay tagto maamulkaas ay hagaajiso ay dhisto cid kasto tagtana waa lagu soo dhaweynayaa haddii Jubaland tahay haddii ay federaalka tahayba cid kasto oo tagto oo madaxa waa lagu soo dhaweynayaa sacabana lagu soo dhaweynayaa مسعود عبد الله ايدن تي في يونيفرسال مغالده كسمايو بنامبخ لغا سو هورجيدو كوفسي غبد ير او اردياد اه لوغو گيستي مغالده غورعيل لبا تدوبات كهور ايا وها لغو دلبنيا ان غبداسي اي هش عدالت سيدا اي وركن ينوغو سو ديرتي وريها يغا نفسي حرسي محمود inta badan bulshada ayaa isugu soo baxay ka qayb qaadashada barnaamij looga soo horjeeday kufsiyada ka dhacay deegaanada Galmudug oo ku yugu dambeeyay oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 27 ka horka oo gabar ardayada ay 4 nin ku kufsadeen barnaamij ayaa lagu taageeray sidii gabadha cadaalad ku heli lahayd waxayna barnaamijyashu ku dhawaaqayeen
kadib ayay bulshadu isugu soo ururtay fagaaraha bangiga Sheikh Abdulla Haaji Diiri oo ka mid ah culimada deegaanka la hadlayay bulshada maanta barnaamijaha isugu soo baxday ayaa ka hadlay waxa ay diinta Islaamku ka qabtay kufsiga runtii maanta ay barnaamijka isugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo waramay qadiriyuhu waa aad u xasaasiyad iyo mudaafad badan dadka muslimiinta ku ah oo foolxumo ah loona baahan yahay dadka muslimiinta inay ka fiiroodaan waa waxaa difan marka koowaadba waxa loo yaqaano shayga ama gobolhaafka ama wadada kayro sharciga ah inay dadka banu aadamka ee jinsiga isku doontaan ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan kitaabu u soo dejiyey lagu maamulo tasalluuf dadka muslimiinta iyo dadka dhammaan banu aadamku isku doontaan yaa ilaahay jidaya subxaanahu wa tacaala wax alla wixii gala marsan waxay noqonayaan fasaad maamulka degmada gurceel oo gacanta ku haya afartan inay kufsiga geysatay ayaa shacabka iyo xildhibaano ka mid ah kuwa maamulka galmudug ee maanta ka soo qayb galay barnaamijka waxa ay ka dalbadeen in sharciga Islaamka la marsiiyo lana horkeeno dadka falkan geystay. Waxaan isugu soo baxnay oo halkan maanta aan u taaganahay waa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhanka ah ama tacadiyada foosha xun ee ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada galmudug, inaan ka diidino oo aan dareenkeena iyo shucuurteena ku muujino. Waa masiibo rabaaniya, masiibo weeye ha laga hortago. Gabar waa miskiin, waa in la ilaaliyo. Wiil dadka Soomaaliyeeda ilmaha dhalay oo iska sii daynaya, waxaan ku waanin lahaa ilmahooda in la tababaro, iskuullada in la tababaro. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa iyo culimada in wiilasha laga wacyigeliyo gabdhaha iyo akhlaaq xumada. sharciga Islaamku waxa uu saraali ka ahayn oo lagu sameynayo gabdhaha yar yara maya kama tegin fariinteeda labaad waxaan u dirayaa maamul ilaahay baa nin ku gaarsiin ee kufsada iyo unaxariisin halla masaafiriyo halla jalbiyo hadduu soo guursaday oola haddii aanu soo guursanna farxadda noo keena anaga xubiye gudoomiye ku-xigeenka degmada dhuusmareeb cabdiqaadi xasan nuur ayaa sheegay in dhammaan maamulku ay ku xun yihiin falkan islamarkaana nimanka kufsiga geystay gacanta maamulka ku jiraan cadaaladda in la marsiiyana ay ka shaqaynayaan afartoodna xabsiga moofdiinka ay ku jiraan labada katiinad bay iskula xiran yihiin waa xaqiiq in baalkan dadkaasu ay dhibaato geysteenna ma qarsoona ayaga ilaahay baa soo facebooka soo dhigay ayagaa is sheegay waxaa soo aaday waxaa hadda harsan ayagu waa la hayaa gabadhii dhibka loo geystayna ma qarsoona in waa joogtaa ma dhibanin alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan ka baryanay ilaahay waxa nimankaas waxaa soo haray hadda maamulka ay gacanta ku hayaan in la baryo cadaalad marnay cadaaladka maamul ahaan baa ka abtaa maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo kaumad ahaan iyo ka odayaal ahaan gebigeen waxaan u talinahay in dadka cadaaladda sharcada noqnoqday deegaanada galmudug iyadoo haba yaraatee ayse jirin kuwa hore cadaalad u helay. Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb. Mas-uuliyiinta waaxda taya dhowrka wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa waxay magaalada Boosaaso ku gubtay badeeca dhacday. Maxamed Madani ayaa inoo soo diray warkani. Mas-uuliyiinta waaxda taya dhowrka iyo hubinta badeecadaha soo gala Puntland ayaa meel fagaare ah waxa ay ku gubeen badeecad dhacday oo isugu jirtay timir iyo cabitaan. madaxa qaybta ganacsiga hay-adda taydhowrka Puntland Qaasim Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah madaxa howlfulinta hay-adda taydhowrka Puntland iyo agaasimaha hay-adda taydhowrka iyo hubinta badeecadaha Puntland Salaad Aadan Maxamuud ayaa si kooban u sharaxay badeecadan ganacsi ee la gubay sidaad ogtihiin
أنا وحنا هاي مضحى قيبت جناسية هيدا تيلوركا بدأ عليها بنتلا أنا مدة بقلكا أما خبيرك هيدا قوالت كنترول وقابل سن قابين تا يدا بقلكا قلب كان يت رابه هذا عي والله كين يدلكا هيدا قوالت كنترول وحلو أساسي هنا يقعنت كل كتو أما أي كقبط شعبك بنتلان يبول شذبة وحيابها لبعض ترى وكينيا ومدة سومالية قالها بنتلان عن قلبتي كوكو بينا دولت كمقالة بوسط تمر دعدي وتمر تاسو دعدي بشي أبريل لبكون يسدي طبعا عن سوق قبلني وسيدات أركتان با تمر تاسو عدد كيدو لنيا هاي لبكون شنبغول يصدون شنكرتون تمر تاس باريتان بانو جيني لاب كانو جيني سيدات كو أركتان سيرتفكيت كان با و تمر دعدي لبكون يسقالي تو سديت وانكي بشي أبريل هدي كبعد مركي باريس لغو سمي والله بكلجي وحالة جاي لي فنجي فنجي يكون وادسيس كاسونا وحصا وانتك أي يمحو هاي كقاضانين يوم كل عام عذر كلجي هذا كنسر دي كده بوصاص وصار هاد أكتهين لما هو يسكره إن بدأ عد عضي لجسود دجيو لأنه حفيسية دي باجوغا اتنام فلوغ تلقلي باجوغا شقية وحان هذا اقدمني هو مارك تيتسوان مرا مركور صاحي كسوان مرا يوان وقتقو دي دعين مقالوي كواوين لقيو وحالكا كيد كغادكتو حلي قود دافي إنا نو دباجوغنا بخار والبا يقوب والبارا عنو كود دباجوغنا سوانا قامان إنو ضمن صاري إنو وين لسعودانين جن عصتذو. محمد مدني يونيفرسال تي في بوساسو. وزير كدين تيا وقافتا يودن كجمهورية تشبوتي أي وحه وقابلي وفتي كسعودي هاي دا يونسكا. سدوا وركني نقصو دروري هاي جا حسين عمر. كلن كان ياكل أهرنتو وزير دار مسلم دكان كيوقافتا جمهورية تشبوتي أي وزير مؤمن حسن بري وحه وقابلي وفتي كسعود هاي دا يونسكو. قال هن قيبت فردي جوجي هاي مجال نيروبي عاصمة كينيا. وعنا تشبوتي ومدين بقشة أولاد أو قيبك ديارنتا سياسة قرن الدقنك. وزير مؤمن حسن بري أي رجيس الدولة ورئيس وفتي هاي دا يونسكو. وحن وجم هاد اللي مدام كغالين مونتي تدل كيقول جرتو هرم مرك دكان كتشبوتي يا مدام توجو راكو تمالالا ويدو قابل سن ديارنتا. شاهد قرن الدقن كجمهورية جيبوتي وزير مؤمن حسن بري آيات المامين مدحودة جيبوتي سبعين مرجلة وسينا أهمية جارة هرمارين تدقن كأي فنكا جست هذا وكيل خيادة يونسكو كغالين مونتي آيات المامتين بقشود وقيب كتهاي برنامج كهرمار كدقن كجيبوتي ووافقسن ميل جدا شاهد قرن أو وافقسن أرماها الدقن كأي أساس كمتحف كقرن كجيبوتي وعنا أي حستين هاوش نقدن دونتو مدو إلا يلح برود أسمر كاس اللورد لما يسترو جوهي ككوية دان أرماها الدقن كولوغي قيب قلن يدامان قيبها إسكاشيغا أي خسيو أرماها الدقن كأي وحنا قيب كهيدا يونسكو سمركاس لو وافجي عرفت الحكومة الجمهورية الجيبوتي أمشكر أيام مثل قد بيا مرحلة كل الدول وحنا سعون دون لا يدمات كبشة ما لبكون إيه سقالي تبانك وجدت كوجين أيها إن الدهفرو ضاضو يود حاجد وحتر لأمير دلا سمركاس لو جون قالوا سياسة قرن وافسن أرمها دقنك حسين عمر تي في يونيفرسال جيبوتي داود يال قدر كاسي وحود بيجي وركي تلفيشن كعالم مجاها يونيفرسال oo idinkaga imanayay studiyahaana ku leenahay magaalada Hargeysa warka waxaad la socodsiinaysaan waxa Maxamed October aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay soo taminta warkana waxaan ku tagayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.